ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي ويشرق السلم أنوارا وأنوارا إلى الدنيا كي. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبيه الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. آياداس ayaa waxaa inoogu filan tahay wacdi kaamil ah, waana maxayna ka mid tahay aayadaha khudbooyinka jumcada iyo khudbooyinka kaleba mar walba lagu furfurto. kelimadeena maantay waxay ku saabsanayd waxa weeyaan jumcada iyo maalinkan qiimaha uu ka leeyahay muslimiinta agtooda. wax kasta oo cibaado ah waxaa looga dayanayaa nebiga sala allahu calayhi wasalam. meeshii barakada nebigu ku sheegay ayaa barakadu taallaa, meeshii nebigu khayrka ku sheegay ayaa khayrku yaallaa. maalinkan maalmaha waa ka beddelan yahay. wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: أضل الله عن الجمعة من كان قبلنا. إلهي وكلمي maalinta jumcada fadiiladeeda iyo khayrkeeda ummadihi inaga horreeyey. فكان لليهود يوم السبت وكان للنصارى يوم الأحد. يهودا waxay qaateen maalintii sabtiga, maalintaas ayaga u ah usbuucooda maalinta ciida ah oo jumco ay ka dhigteen. nasaaraduna waxay qaateen maalinta axadda. فجاء الله بنا فهدانا الله لهذا اليوم فهدانا الله ليوم الجمعة. إلهي مركو أدويدنا كاني وحا إلهي نوها نونيي أو نسيي مالين كان جمعة أيا إلهي نسيي سبحانه وتعالى. مركز النبي وحيري فجعل الجمعة والسبت والأحد. maalmihii waxay u kala horeeyaanoo ilaahay ka dhigay jumcadii baa horeysa, sabtidii baa ku xigta, axaddii baa dambaysa. fakadalika hum tabacun lana yowma alqiyaama. sidaas ayay gaaladuna yahuudi iyo nasaaradu sida maalinkeennu uga horreeyo maalmahooda ayay annaga noo yihiin tabac, kuwana daba yaalla. annaga ayaa ka horrayna. markaasaa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: naxnu alaakhiruuna min ahli اddunya waalأwaluuna yowma alqiyaama. adduunyada dadka ugu dambeeya waa annaga, waa ummadda nebiga sala allahu calayhi wasalam. ayadaa ummadaha ugu dambaysa. ummad ka dambayso nebi loo soo saarayaa ma ay jirto. laakiin waalأwaluuna yowma alqiyaama, qiyaamo markii la tagana ummadaha annaga ugu horrayna. almaqdiyu lahum qabla alkhalaa'iq, dadka la kala hufayo oo arrintooda la xukumayo oo hawshooda la hormarinayo waa ummadda nebiga sala allahu calayhi wasalam. khalaa'iqdii kale iyo ummadihii kale oo horan oo taagan ayaa kuwaan la hormarinayaa ummadda nebiga sala allahu calayhi wasalam. wuxuu nebigu yidhi calayhi الصalaaةu wasalaam: khayru yowmin طalacat calayhi الshamsu yowmu اljumuca. maalin qorax ay soo baxdo waxaa ugu khayr badan maalinta jumcada. fiihi khuliqa aadam, waxaa weeyaan maalintii la abuuray nebiyullaahi aadam ayaa maalin jumco la abuuray. wa fiihi udkhila aljanna, waa maalintii jannada la geliyey. وفيه أخرج منها ومالك لغا soo saaray. saddexdoo waxay ku dhaceen maalin jumco ayuu ahaa. bal xadiidka kale nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: fiihi الnafkhatu wa fiihi الsacqa. nafkhada buunka qiyaamaha maalinta uu dhacayaana waa la yeerinayaa, waa maalin jumco ah.
صعقة يفزع يا أرجع حوين أسجون وحو دعيا مال الجمعة أيو دعيا مال كان يسجع هو عيد وحنا الليلة عيد الأسبوع أسبوع عيد يسيب الليلة هذا النبي قال الشيخ صلى الله عليه وسلم إنه عيد يهي هو يا الإمام ابن ماجه حديث عبد الله بن عباس والنبي يقول إن هذا اليوم عيد جعله الله للمسلمين مال كان ومال عيده وإلهي ذاتك مسلمين تأوي لي أوسيي ويا إلهي سبحانه وتعالى ومال عيده مال كإسجاء هدبوا جو آداب هي أخلاقيات هي استحبابات قفك اللي جرب آيات له وإنه مالك قبيسته وكان النبي يقول غسل يوم الجمعة واجب على كل محتلم مالنت الجمعة قبيس كذا واجب قفك استوقان قاربنا واجب كيه واجب كاس علماء الله بقول بكليين قار وحي هذا واجب قفك هدو كتجا قدام بابا يا عيال لجوضا أهل العلم قار بدنا وحي هذا واجب كان وحال لجوضا ومؤكد والشيء أدق أو السنة أدق أو مؤكد ويه واجب كي هدي لجتجا قفك قدام بابا يا معهن وحكى النبي يقول صلى الله عليه وسلم من اغتسل يوم الجمعة ما لنت جمعة قفكي ما يرته أو قبيسته واستاك أو عضيسته ومس من طيب إن كان عنده ودقون يطيب نصومر صلاح دوها يسته ولبس من أحسن ثيابه دركي سميتك أقوى ناكسنا أقوى قرحون حرته ثم خرج حتى أتى المسجد كدبنا مساجد كسوء له فلم يتخطى رقاب الناس ضدك صففك فديو كهر رأينا قرطو ذا عن كتل لابسان أو ضدك عن دبين ماشي وسلية يسفك وكاقب الناية اسكفر يسته حتى ركع ما شاء أن يركع إلى أكتك ذا انتي وضونين تكله ثم أنصت إذا خرج الإمام كدبنا دقرا رعيه أو آمصه إمامكم مركو مساجد كخطيبكم صوقله فلم يتكلم آنا هدلين حتى يفرغ من صلاتي إلى إمامكم صلاة دي خطبة دي أودم إلى خطبة دي سيودم أيه انت مركو لي ماذا كانت كفارة لما بينها وبين الجمعة التي قبلها وحيقولنا قونا يسادم بداف جمعة أو تشوجو إيتيكه الرئيسي أنتي أود حيسي أي الله نافيا لكن وهول دير إنه قبت اللي بهايه وهول دير أو مهم قفك اللي بهايه إنه كنت لقى وقبيستي طيب كي ودقون كي ومرصدي وعد يستي دركي وقف عنا أيو حرتي مساجد كي وساء هذي markuu soo galay dadka qoortooda ma dhibin oo kama tilaabsan meel buu iska fiirsaday banaan uu fariistay intuu tukan karo sunnah buu iska tukaday imaamkii markuu soo galay khatiibkii ayuu aamusay mana hadilin ilaa khatiibku dhameeyay khudbadii sidaas markay ugu dhamaato waxa weeyaan dambigiisi waa loo dhaafayaa jumcadii hore iyo jumcadan u dhixay maalintan oo kale waxa sunnah in la akhriyo suuratul kahf وكان النبي يقول صلى الله عليه وسلم من قرأ سورة الكهف في يوم الجمعة ما لنت جمعة قفك أخري سورة الكهف أضاء له من النور ما بين الجمعتين إلهي وحوسي يا إفتين إيا النور لبدا جمعة أنت ودا حيث نور بالصينية جمعة كلا إفتين إيا النور بكو قارية تنكلا مركي لقاري بسورة الكهف أخريي جمعة كدن بيس النور بو وكن نولي ما المها أوهر أنتو نولي هاي نور بو وكن نولي خصبنا معها هنا مسجد كو أخرسا هداد قرية كو أخرسد هداد مدرسة كو أخرسد هداد حفيظ كو أخرسد
هذا مساجد كو أخريسيد مالين جمعة سورة الكهف اسكت ضينا باللوديد وأخريسيد ودميس مالين كان وحا كسوغان ساعة ليلة ساعة الإجابة ساعة قفك إلهي وحو ويديست الله السيوه وإلهي أقبله نبي قال صلى الله عليه وسلم إن في الجمعة لساعة مالنت جمعة ساعة باكو جرتا لا يوافقها عبد مسلم قائم يصلي موافق أضون مسلم أو تاغن يصلي أي يدعو إلهي نطوغيه وهو معناها ساعة كفى إذا سنية يسأل الله خيرا إلا أعطاه إلهي ويدي سنية خير إلا إلهي واصية ساعة سكسوة ساعة سوحي كل حجرتها مال كان وساعة قفك مسلم أو وافقه وإلهي بريها إلهي وحو ويدي سنية إلهي كأقبلي أما مد أدونها طوحو ويدي سنية أما مد آخره وحلا وحي خيره أو ويدي سنية إلهي وكأقبلي ساعداس علماء ماشى أي كجترت أقوال بالليل خطيبكم مركو صافر يستإلاء وكفاروقه ولا يري لكن سيد اللي رجحي يقول له بدن يا وحويان وآخر ساعة بعد العصر عصر كوحي كدم بيا إلى قرحه كدم على وقتك أقدم بيوري حديث بان النبي يقول لي صلى الله عليه وآله وسلم التمسوها آخر ساعة بعد العصر كالرادية صلاة عصر كبعد وقتك أقدم بيا كالرادي هل كاسي الدعاء اللي رادين يا مر قفك إلهي ببرئ أما قولي هاتشوغو أما مساجد هاتشوغو مالك ساعة داس أياكو السبع مالك كان يسقع وحا وناكسن قفك إنه أدك دقا شمعة ووقتي هو رؤوي ماذا أيها بون وأنا شيء صناه وناكسوي نبي قال صلى الله عليه وآله وسلم من اغتسل يوم الجمعة ثم راح ما هل أنت جمعة قفك ما يرتاح أو نظيفية كبعدين مسجد كآده فكأنما قرب بدنه وقف صدق يستين نف جيل إلهي يقول له هذا أو كلوي ومن راح في الساعة الثانية فكأنما قرب بقرة قفك اللبات وساعد اللبات ماذا وقف صدق يستي ناف الله إلهي يقول له ومن راح في الساعة الثالثة فكأنما قرب كبشا أقرا قفك ساعد صدق هذه ماذا وقف صدق يستي وانجيس له وين قف صدق يستي وين ومن راح في الساعة الرابعة فكأنما قرب دجاجة ساعد أفراد قفكي ماذا وقف صدق يستي دقاق ومن راح في الساعة الخامسة فكأنما قرب بيضة ساعد ضمب قفكي ماذا شنات وقف صدق يستي وكن صدق يستي إلهي يقول وادي مركا قفكي وكنت صدق يستي هي قفكي نفك جيلا صدق يستي لبدو مساجد كي تشوغان لبدو دانا قف لعاق كبح لي مجره لكن waxa lagu kala dheereeyay tilaabada loo soo kala hormaray labadoodina masaajidka joogan qofna wuxuu sadaqaystay neef geela qofna waxa sadaqaystay ukun labadoodina masjidkay wada yimaadeen qofna qarash kama bixin laakiin waxa weeyaan waa sidii loo soo kala hormaray nabigu wuxuu yiri sallallahu alayhi wa sallam fa idha kharaja al imam hadarat al malaa'ikatu yastami'una adh-dhikr markii halka ay joogto خطيبكم مركو سوغلو ملائكتي wax qoraysay oo saacadaha iyo sida loo soo kala horeeyo qoraysay waa joojinayaan dawaaweyntoodii way laabayaan waxay u soo xaadirayaan inay khudbada dhageystaan ayay u soo xaadirayaan xadiidka kale wuxuu tilmaamayaa qofka soo hormara maalinka jumcada u soo hormara wuxuu leeyahay kaana lahu ajru qiyaami sanatin wa siyaami wuxuu leeyahay qofka soo hormaray waxa weeyaan sanad ajarkiis oo uu taagan yahay qiyaamkiis oo inuu inta sanad kaamila taagnaa salaatu leel u taagnaa iyo soonkiis inuu soomanaa
ajarkood oo kale ayaa loo qoray maalintan jumcada waxaa sunnaa in la badiyo salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam nebigaa yidhi inna min afdali ayaamikum yowma aljumuca maalmihiinna waxaa ugu fadli badan maalinta jumcada faakiruu calaya min asalaa waxaa badisaan salligaa igu sallinaysaan badiya faina salaatakum macruudatun calay salliga aa igu sallinaysaan waa la ii bandhigayaa waa la ii keenayaa waa i soo gaarayaa markaasay saxaabadu waxay yidhahan yaa rasuula allahi kayfa tucradu salaatunaa calayka waqad aramta see salligeenna aan kugu sallinayno lagugu bandhigayaa adigoo ah mid baaliyoobay oo lafihiisi ay baaba'een markaasaa nebigu yidhi maya saas ma ahan ina allaha qad xarama cala alardi an ta'kula ajsaada alanbiyaa ilaahay arlada waa ka xarimay inay cunto ambiyada jismigooda inay cunto ilaahay waa ka xarimay ciiddu ma cunto ambiyada meeshii lagu xabaalay siday ahaayeen jismigoodii ayuu yahay ciiddu ma ay cunto ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka xarimay hal mar qofka nebiga ku salliya sala allahu calayhi wasalam sala allahu calayhi cashara ayaa nebigu yihi sal ly slam ilaahay baa 10 ku salliya oo 10 beddelkeeda halkii mar beddelkeeda 10 baa ilaahay ku sallinaya kelimaddaas ka bacdi waxaan rabaa inaan baraarujiyo maadaama maalinkan maalin fadli weyn uu yahay khayraadka iyo xasanaadkana muhim ay tahay qofku inuu badsado maalmuhu siday u kala fadli badan yihiin baa looga kala qaniimaystaa